markaan waxaan guda galaynaa Mohit Sori horta waa kuma waa 44 jir film sameeyay sidoo kale tan aad loo jecel yahay filimada uu sameeyay ilaa hadda 13 film uu sameeyay laakiin asigan isla eegana horta Mohido adi maxaa tahay Mohit Sori iyo reer baadna maxaa ka dhaxay sababtoo reer baad ninkan fan ku soo diray assist director ahaan jiray director caawiye kadibna director uu noqday filimada uu sameeyay waxa waa dhulka ma dhacan kulligoodna filimada u tagi doonaa Mohit Sori reer baad inta soo galaan horta Mahesh Baad iyo Mukesh Baad reer baad ayaga ugu waaweyn Mahesh Baad waxa Aliya Baad iyo Pooja Baad aabahood waay Mukesh Baad oda kale waa asigana oo filimada sameeyo marka yarkan hooyadiis dhinaca hooyada waa dhinaca hooyada iska soo galay Mohit Sori hooyadiis iyo Mahesh Baad iyo Mukesh Baad macaan walaalo saadartay marka abti u yahay Mahesh Baad ninka lagu magacaabo Mohit Sori Aliya Baad maxay noqonayaan walaalo leh waa sababta waxa waa ilma abti ilma habreed loo saad muuqata marka macnaha Mahesh Baad Mohit Sori abti u yahay Mohit Sori hooyadiisna Aliya Baad waxay u tahay sida muuqato ilma abti ilma eedo u tahay sida muuqata marka saasan kala bixina asiga iyo reer Baad meesha soo galaan marka abti loo yahay Mohit Sori iyo Hamish Hashimi ninka aanade Imran Hashimi maxaa ka dhaxay sababta filmo badan oo sameeyay Imran Hashimi hogaamiyay Mohit Sori iskala Mohit iyo Imran maxaa isku keenay reer Baad connection ka dhaxayo inta isku soo galaa marka ayadana waa sheeko kale dheer waay angal badan soo galaysa ana horta ma aqaan jilibdiis wax la soo xiray iyo tiriiga geedaha family kula baxaan laakiin sida guud markaan ka abaaro Imran Hashimi iyo Mahesh Baad dhanka horta Mahesh Baad Mohit Sori waa faan waa wiil abtigiis waa Imran Hashimi waxaan ka bilaabanaa inta iska soo galaan marka iyo Mahesh Baad aan soo qaadano waxay iska soo galaan Imran Hashimi ayadiis oo hooyadiis dhashay iyo Mahesh Baad hooyadiis walaalo ay meena waa faanteena filan marka waxay ka dhigan tahay Imran Hashimi abtiya loo yahay sida muuqato oo wuxuu u yahay Mahesh Baad uu yahay Mahesh Baad marka kana abti u yahay kana abti u laakiin abti dhow iyo waxa waay abti koowaad abti labaad ay kaliin sida muuqato sababta waxa waay meeshaas in aad la fahmo filan marka Imran Hashimi ayadiis oo hooyadiis dhashay iyo waxa walaalo Mahesh Baad hooyadiis walaalo marka meeshaas waxa waay Imran Hashimi abti labaad loo yahay laakiin Mohit Sori marka la abti toos waay waa laba walaalo kala dhalay Mahesh Baad iyo waxa isla shan iyo Mohit Sori walaashiis marka bointiga su'aal fahma filan marka waa Mohit Sori Imran Hashimi maxay noqonaa marka ilma abti ilma eed labaad amal noqonaa sida muuqato meeshaas oo connection ka soo gala waxaan ku daalay aan si fiican mu kala aqaanay laakiin fahanka guud aan siina I think waa ilaahay siina aan filaya intaas aan ka gudbaa laakiin ninkan socdaalkiisii fanka inta uu gudo galin waxa uu dhaxdo gabadha lagu magacaabo Udita Goswami oo sameysay filimkii Zahar iyo sidoo kale waxay sameysay kii kale ishay aksar iyo baab filmo kala duwan sameysay waliba gabadhaas waxay gabar aan cabsanay ee Imran Hashimi shab isla shaashad ku qaban jireen waxa waa dadka macnaha aad isugu soo bax markay Imran Hashimi wax isla jilaan ahayd Mohit Sori ugu dambeyntii waaba keela ama qof wuxuu dheesaa dadka shab u dheesa arka caalimatiire ana ugu fiicanto 2013 guursaday laba cuniga u heesaa mar gabadhaas waxa waa daa Zahar daawatid iyo aksar iyo adaa yaabis waagaas waxaas aniga la yaab jiray laakiin hadda adduunka wax ka jiro ka warqabna macnaha qof waxay aad atrishooyin waxay ka xishadaan ka xishoonino Imran Hashimi qof ay isqabtaan war ma jiro waa ogtiinbo marka noocaas ahayd laakiin Mohit Sori u dhaxday laba cuniga u heesaa markuu guursano filimada waa ka joojiyay inta iyo joogo dhaana ana guriga iyo jooga laba cuniga u heesaa kiiskaasna waa noo xiran yahay markaan eegno marka socdaalkiisa fanka assistant director wuxuu engineer loo Fikram Baado iyo reer Baad waxba isku ma aha ogaada Mahesh Baad iyo Fikram Baad meel isma soo galaan filimada ma galaan Fikram magacaas Baad ka wadaagaan waa qaan amal dad soo imaada maana shaqo isku malaha Fikram Baad iyo Mahesh Baad shaqo isku malaha filimada Fikram Baad uu sameeyay reer Baad uu producer ka ahaan jireen ayuu ninkan ugu magacaabo Mohit Sori wuxuu ka ahaan jiray assistant director salaam maxaa kamid aan eegno filimada kooban u qoran assistant director wuxuu ka noqday markii la fiirsho filimkii Kasuur oo Fikram Baad iska laa 2001 abtigiisna Mahesh Baad producer ka ahay Awara Bagal Diwana sidoo kale oo Fikram Baad director ka ahay oo Akshay Kumar iyo suuq keenay Sunil Shetty Aftab iyana assistant director ka ah Food Bath sidoo kale 2003 soo Fikram Baad iska laa assistant director caawiyo ka ahay kadib marka director filimkiisa ugu horeysay waa filimkii Zahar ayuu ku soo caanbaxay oo Imran Hashimi iyo gabadha lagu magacaabo Udita Goswami ay wada sameeyeen filan inaba caadi ahaan qiyaanada iyo ku jirtay iyo Shamita Shetty ay ku jirtay filimkaas Mahesh Baad producer ka Mohit Sori lagu aaminay filimkaas 25 Maarso soo baxay sanadii 2005 waa filimkiisa ugu horeeyay uu director ka noqday 20 sano ka hor mashruuciisii kuwan saaxiib yaal wuxuu noqday filim guuleysto average ayuu noqday 2005 ayuu Zahar soo baxay kadib waxa uu xigay saaxiibada qiimaha badan 2000 iyo haddana wuxuu soo laabtay isla shantii haddana filim kale uu sameeyay dhamaadkeeda Kaliyog waxa uu soo caanbixiyay yarkii sheeg
عنقي كنال قيمة لو سو عم بحي سو كلا تنا دايركتور وكأها من كان لو موهيد سوري أصيغا وحوا فيلم كلو جولستو أو سمهيد لبكون إلحدي هذا وحو سمي فيلم لو ووه لمها الفيلم كان محو ايموشنال هاي درين قيرب بدن كان جنا رونادي وحاول سميركي شاكشني أبو جاود سمي ووه لمها وات موفي ساسيتي لك فيلم فلابو هاي لكن شاكدي سن عادي إن لبكون إلحدي وصب ووه لمها داو هذا يابدون سو فيلم كل دقيقة موهيد سوري وحواني كان أنا I like his movies فيلم هذه عادي ما قابك وصميم هذا فيلم كيسي أفراد وأوارا بن كل أدار لي أبتياش لو مال قلنايم أوارا بن لبكون يتدبدي وصبح إمرأة هاشمية هجاميكا هاي شريعة سلام وات موفي عارف فيلم كاسم هو فيلم هاي لكن أوارا بن وحافلوب كده سحب ديال وحيسكون عن فيلم كي أبناء أورير دول وتنسان دور الدرامندري بوبي دول يأب كاسرورو كوفيلو كونيك كوفيل همش فيان أودرهم هجاميكا هاي شاب إسلام ساسو مرك أوارا بن فلوب كنقلاك هذا إن أوارا بن طول سمعنا احترار بعد الشعب قاعد يساك ورقمنا أنكسر عنا مركز وحمودا والله ما هي أوارا بنا فروب كان قدين لكن فيلم كيس شنادو كسول لابتي راس دميستري أما راس تو إمران هاشمي كان جنا رونالدو اسمه فيلم كان السمي هيدو آي لبكون يسجلك أي صباح فيلم كاسن عادي مهم haddana 2010 wuxuu la imaaday filimkii Kurug ninkan Imraan waa isku dhamaadeen labadan walaalaha caadi isugu dhamaadeen film kasta uu sameeyay Imraan inta badan u badnaa Kurugna wuxuu ka noqday faraabo ka noqday 2010 soo baxay Imraan Hashimi inaha sharma wadeen isla sidoo kale tan reer baad producer-ka ay kambanigooda Fishes Films Mukesh Baadi maalgeliyeen laakiin filimkii Kurug wuxuu ninkan odaga ka noqday saaxiib diyaal film faraabo ka noqday laakiin 2011 wuxuu sameeyay biggest comeback Mother to daaw ala yaari doonto wad movie twist atanka heesaha uu leeyahay qayaanada caadi ma ahan Imraan Hashimi oo ka yaabinaya Mother Tone wuxuu ahaa super hero aha saaxiibayaal ayadoo filimkaasi aan caadi ahayn lagu amaan qaabku sheekada u sameeyay Imraan Hashimi hada filimkaas uu kaga baxsay 2011 ka caadi ma ahan oo waliba Jacqueline Finance oo isku dhamaadeen filimkaas film uu ahaa aan caadi ahayn heesiisa waxa waay Mother Tone qofan daawana waxa waay taageer ma u tiid markaas ee Mohit Sori soo daawo filimkiis dad waxa waa aashiqiitu markaan uu ka darbo another level what a blockbuster movie waa filimkiis ugu horeeyay blockbuster noqday Aditya Roy Kapoor wuxuu u dhibsaday Kapoor u dhibtay filimkan cirku ku galay waa aashiqiitu ma sheeka u baahanbo uma baano heesihiisa jileenka blockbusterkiisa koowaad u ahay Mother Tone aashiqiitu highest big markaas uu gaar odaga laakiin uu isku celin waa meeshii wuxuu la imaaday filimka filimada ugu jeclahay Ek Villian وهذا واد موفي سوبر هيت بلاك باستر سوبر هيت على كعي حلقان سلو كلا كان طبعا سيدا موقته فيلم كان حسابنا اك فيليان دشموق iyo sidaak man hotel shada Kapoor isku keenay super hit oo 2014 soo baxay 2015 soo laabtay arkana flop qof yeeray malaha mara aduri kahane Imraan Hashimi iyo sidoo kale Fidya balance u jiran filimkan Iraj Kumar Rao wad movie film qalbi taabasho ahay laakiin flop uu noqday inta badadka trade-ka filimada ka falada waxay dhahaa mara aduri kahane waxa flop ka dhigay Imraan Hashimi iyo Mohit Sori loogama baran sheekooyin noocan wixii hore sameyn jireen waxay ahayd jirtay sheekooyin qayaano muusiga aan inaba caadi ahaan Imraan oo yar dhalinyaro aggressive oo gabdhaha laga celin karin oo ahaan jiray oo loo yaqaan boqorkii shamiski wixii uu meel iska dhigay wuxuu dhaawaa aaba noqdo dhaay Imraan Hashimi hadda kadib waxaas sameynay Hamara Aduri kahani oo kana jecel aan caadi ahaan laakiin daawadaashan la noqday dhaay maran dheer kaasay diideen daawadaasha hindina waxa waay fasaad caadi waxa nin walba waxay kaga bartaan ka rabaan armay blockbuster ka dhigaa blockbuster uu qalmay marka ka soconayna waana filimkiisii 10aad oo ahay kadib xogaa wuxuu nastay 2 sano 2017 wuxuu la imaaday filimkiisii Half Girlfriend kana wad movie waa filimkan caadi ma ahan asigana kaaliska arwala kasaasayta wuxuu noqday filim guul dareystay oo dabcan below average waa sida u diiwaan gashan Arjun Kapoor waxa wada sameeyay gabadha lagu magacaabo Shada Kapoor 2017 soo baxay below average adi falaa ku koray laakiin filim xogaa yara guul dareysto ahay kadib wuxuu la imaaday 7 February 2020 filimkii Malanga ayuu la imaaday kaas oo sheekadiis aan caadi ahayn Aditya Roy Kapoor iyo suuq keenay iyo soo kale Anil Kapoor iyo laga buuxay kunaal khaymo iyo filimkaneeto iyo Disha Batani asigana below average waa filim falaa xogaa ka roon ah laakiin iska la guul dareysto sheekadiisan fiicnaan below average ku soo aroor marka odaga labada film Malangana below average ma qalmin Half Girlfriend ma qalmin laakiin xogaa ganacsiga hindida waa kuma garab istaagayaan ayadoo saasna saddexda film ugu dambeysay odaga ee gabgab ka noqdeen ayuu wuxuu ku soo laabsaa ka warqabna saaxiibayaal filimkii hadana wuxuu la imaaday aan caadiga ahayn aad ka loo amaano sheekadiisii Ek Villian 2 la imaaday saasayta Ek Villian asigana waa gadmay laakiin ugu dambeyntii waxa waa darajadii oo laga rabo oo hit ka dhameystiran uu noqon waa Ek Villian Returns 2022 soo baxay asigana wuxuu ahaa filim xogaa iska yara fashilma laakiin commercial meel fiican uu gaarsa ka warqabna John Abraham
iyo waxaa la isugu keenay Arjun Kapoor inaba caadinsa wixii faltameen Disha Batani Tara Sutaria soo kale tan waa naga yaabsaday filimkan Mohit Suri asad director ka ahay T series na producer ka ahay laakiin eg villain ratana sidii laga filay uu noqon waayo mashruuci wuxuu ka noqday saaxiib yaal film guul dareysto noqon inkastoo ganacsi macquul uu sameeyay laakiin budgetka badnaa saasu marka filimkan sidii laga rabo uu noqon waayo box office waas ahaa marka waa ka fashilmay ugu dambeyntii marka hadduu soo laabtay saaxiibayaal waana filimkiisii 14aad uu sameeyay mashruuca lagu magacaabo hadda Xuseen Sayaare oo uu noqday blockbuster inaba caadi ahaan super blockbuster uu gudbi karo meeshuu rabo gaari kara laakiin Mohit Suri madasha noo saarna waa kuma iyo wax badan ka sheekeynay idinkaan ku soo wareejiyay aqyaare barnaamijkeeni ma ogtiino si gaar ah director-ka dabcan man of the moment ninka magaalka heesto hadana heenta u heesta awgeed barnaamijkan u siinane commentiidina ka dhiibta